kulanti waxaan wanaagsan meel ka soo nagala socotaan kuna soo dhawaada barnaamij ballaaran oo dhinaca wanaagsan laga eegayo oo ku saleysan tayeynta shilinka Soomaaliland waxaanu ku suganahay bangiga dhexe ee Soomaaliland taasoo hawlgal ballaaran saakay ka sameynayaan xawaaladaha ku yaala caasimadda Hargeysa ujeedada hawlgalkan ayaa ku saleysan in shilinka Soomaaliland uu qiimeeyo arintaas uu hormuud u yahay bangiga dhexe oo kaashanaya xawaaladaha dalka siis markaasi dadka lacagaha biilasha lagu soo diraa 300% ay shilinka Soomaaliland ku qaataan waxaan isku dayi doonaa bal aragtiyo kala duwan iyo dad fara badan dareenkooda inaan u cabirno kuna soo dhawaada barnaamijkan ee ka hadlaya tayeynta shilinka Soomaaliland inuu waxaan waqtigan haadirka ku suganahay ee Naruuriyo hore ee xalunta ay dahabshiil gargaar loo yaqaano oo lacagaha dadka biilasha ay ka qaataan waxaan doonaa dadka aqliga caafimaadka qaba bal in aragtidooda saxdaan ku cabirno ninkan oo macallin muddo badan ahaa Abdifilozi la yiraahdo Cabdi Xuseen Mareykan ayaan doonayaa bal inuu sharax guud ka bixiyo shilinka Soomaaliland si uu tayo u yeesho inta badan waa dadka biilasha dibadda uga soo dhacaan sida arrimaha waragtaa in Cabdi Xuseenow waa arrin wanaagsan sababtoo ah dee dal walba lacagtiisu isticmaala dollarka Mareykanka dee Mareykanku ayuunbuu kula xisaabtanayaa dhaqan dhaqaalihiisa innaga dhaqaalaheedna wuxuu ku saleysan yahay shilinka Soomaaliland marka mar hore ahayd ba intan la sameeyo anigu waxaan waystaa in maxay ahayd waqti dambe ay tahay laakiin haddii maanta la gartay waxaan u qabaa in maxay ahayd dhaqaalaheennu ku haboobayo sida fiican ee maxay ahayd shilinka Soomaaliland shilinka Soomaaliland kuna saraayo soo kacay doonaa hadii la yiraahdo abdi wadamo fara badan baad soo martay sida igu maqaalaa een xaqiiqatan marka runta laga hadlayna wadan walba shilinkiisa qiimo leh balka soko weyn shilinkan Soomaaliland ama lacagaan biilka dadka loo soo diray 300% loo sarifayo ma kugu jiraan fikrado kale oo shilinka Soomaaliland qiimo loogu yeelaya waa runtii qiimo walu anigu waxaan oran lahaa maxay ahayd 300% laga kordhiyo sababtoo ah anigu bari dhawaad waxaan tagay adii sababa lacag laguma siinayo dollar waa la soo diray laakiin waxa lagu siiyay bir marka yani xitaa boqolkiiba kontol ma ay gabigeeda ma birba la yusi anigu waxa oran la waa 30 laga kordhiyo lacagta shilin Soomaaliland ka qiimaha loo yeelo intaas aan ku talin lahaa een wali barnaamijkii tayeynta shilinka Soomaaliland ayaan ku jirnaa nin dhalinyaro ayaa isaguna arrinta ka hadlaysay waragtaa shilinka Soomaaliland uu qiimeeyo wallahi waxaan u arkaa shilinka Soomaaliland inuu wanaagsan yahay waayo dee waa keen u dhalanay keen laayeen weeyaan marka wax kasto la iibsinayo iyo wax kasto la isku dirayo in shilinka Soomaaliland marka hore mudnaanta ugu horeysa la siiyay ayaa haboon dollarkan dee ma lihin maneynaan dee aragashiima ka hor mayna arag maca bakhaarada raashinka laga iibsinayo dee in shilinka Soomaaliland laga iibsidaa wanaagsan sida koobka shaaha dee loo iibsinayo marka waxaan oran lahaa dollarkan gabigiisaba dhileed talaga gabigiisa waxa la dhileed kareeyaa oran lahaa Soomaaliland ayaa aragtidooda saxda ku cabiraya sida ay u arkaan sidee qiinka shilinka Soomaaliland qiimo ku yeelan karaa horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan leeyahay shilinka Soomaaliland marka hore waa lacag wanaagsan oo qiimo leh oo magaceenni sharaf iyo maamuus u yeeshay ha ahaatee haddana dadka lacagteenni dibadda uma baxayso oo waxba lama soo siisan karo dollarkiiba dibadda loola baxayaa anigu ganacsataanahay soo maad garanayn ganacsato yar baanahay dowladdu markay bedelaysay nidaamkan ganacsatada waaweyn ee maaliyadda weyn labay la shirtay laakiin wayagu in yaro kooban ganacsatada yaryar ayaa fara badan oo maaskiya tan waaweyna ah tan yaryar bay ku dhisan tahay soo waxaad garatay maaha
marka marka hore horta dadka base-ka hoose in shirk lala shiro oo la ogaado dhibaatada ka haysata lacagta tan dollarka iyo tan kalaba dhibaatada ka haysata inay weydiiyaan bay hayd waxaad garatay ma waayo ninkan milyaneerkii isagu hadduu dhowr boqol oo kun dhowr boqol oo milyan maalintii oo ka googocda lacagta googocan uu ku khasaaro dee waxba maxay haytay isagu u noqon maayo kun oo dollar aan anigu maaliyaddaydii ay tahay oo maalintii labaatan kun oo googo-an aan daadiyo de wan kacaya markaan maasku kacana dowladdu maxay haytay ummaddu dhisnaan maysa hadduu maasku kaco soomaad gar oo lacagtu ka baaba'do marka anigu taladaydu waxaan soo koobaya hadalkayga taladaydu waa horta talo wanaagsan weeyaan taladan ay soo jeediyeen waanu jecelnay anigu somaliland baban alaabtayda ku iibiya soo alaabtan qurxinta dumarkaan iibiya marka waan uhawl yareeya dhallinyaro ay ka iibsato waxaan isan hadal lacagta yare sitan kaga iibi laakiin taladaydu waan taladan soo jeedinaya waxa weeye lacagtii way wada googo-an tahay lacag wax lagu kala iibsan karo maaha dowladdu lacag cusub haynoo samayso maxay haytay lacagtan ogaan hal la bedelo dabeetana waanu ogolnahay inaanu wax ku iibna laakiin intay sidan tahay waxba kuma iibin karo bicaos qofka labaatan kun iga iibsada toban kun waan tuuraya way googo-anta markaan tuurana dee khalaas meeshaydina way kacaysa way baabaays haddaan kacana casuur bixin maayo shujaartan kale wax ka soo iibsanaya waxba iga heli maayaan waxaan doonayaa inaynu dul istaagno mawduuceena sideed u aragtaa qofka markaa kun dollar loo soo diro in boqolkiiba soddon shilinka somaliland looguba wuu sarifi lahaa taasi dhibaato ma laha kolleyba maxay haytay somaliland wuu dib ugu sarifi lahaa inta dib maxay haytay lacag jaban lagaga sarifi lahaa lacag gacan hore iyo gacan danbaa jirta haddii gacanta hore ee qaaliga ah laygu siinayo lacagtayda no problem waxa weeyaa kolley waan sarifi lahaa haddana dib baan hilib laydiigaga qaadan mayso dollar khudrad laydi dollar igaga qaadan mayso marka waxa weeyaan kolleyba somaliland sarifi lahaan u tegi lahaa no problem waxba dhibaato ah jirtaa ma jirto problemka jira keliya waxa weeyaan aan fariintan aan u farayaa lacagtan haynaga bedelan lacag imaba jirto tii akhtar akhtarka ee waaweyn iyo tan cas mooyaane oo de kooban ayaanba isku wareegta taasina imika way googo-aysa googo ibaabay kusoo dhadhowda tii shanta boqol ahayd ee maaska ahayd ee wacnayd ayaa googocday master kayse waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiintii waddankan xilal kala duwan haddii ay tahay asxaabta mucaaridka mas-uuliyiinta dowladda waxaan doonaya markaa inuu bal dareenkiisa ku cabburo sidee shilinka somaliland aynu qiimo ugu yeeli karnaa bismi illahi raxmaan raxiim horta waan aada baan idinka mahadnaqaya fursaddan qaaligaad siiseen oo aynan fikirkayga ka dhiibto qiime u yeelidda ama siyaasadda ku waajahan in qiimo loo yeelo ee isku raaceen banka iyo wasaaradda maaliyadda runtii arrintaasi waa arrin aan soo dhoweynayo oo ahayd somalilan inay mar horena u ekayd laakiin ay imika ay tahay waqtigii loo baahnaa qiimo loo yeeli lahaa adduunka dee kolay meelo badan oo dalmar badan waan ahay oo meelo badan waan soo maray dee adduunka ma jiro meel walba lacagtiisa karansigaasaa la isticmaalaa maanta markan bam sito ama lacag ingiriisa sito maraykanka doolada soo bedela la odhanaya laakiin layga qaadan maayo qiimana loo yeeli maayo ingiriiska xawaaladaha maalinta ugu dambeysay dee in lagu bixiyo dollarka la joojiyo ayaa xawaaladaha iyo isla gaaneen bankiyada iyo dee dowlada imagaranaysaa ingiriisku in la isticmaalo bamka la isticmaalo lacagta bam loo sameeyo marka siyaasadaasi runtii ku waajahan qiimo yeelidda waan soo dhoweynaynaa xukuumadda inay hirgelisana waanu soo dhoweynaynaa dadkuna de inay arkaan faa'iidada oo ay qiimo u yeelaan muwaadiniin noqdaan de waa loo baahanyaana intaras iyo dana kale ka fekerin dee dollarku maaha lacag aanu inagu leenahay dollarka de maraykanka leh marka dollarka lacagtiisa inaad qiimo u yeesho taadana hoosu dhigtaa de waa waxyaabo badan oo runtii de aan muwaadin ka wanaagsane dhabti aanu samayn karin laakiin waxaa loo baahanya wasaaradda bankiga bankiga iyo wasaaradda maaliyaddaba inay usoo bandhigaan dadka faa'iidada ugu jirta inay karansigooda isticmaalaan markaasi ku dhiirinaya laakiin haddaad tilaado un siyaasadaasi waan tayeynaya waa kanoo qiiman u yeelaya waxaa laga yaabaa inaan qaar badan kula fahamsanayba tayeynta iyo si aad waxu samaynayso laakiin ha usoo bandhigeen faa'iidada ku jirta inay migrantiska ama dadka qaxootiga ay yaraynayso inay dadkii iyo suuq ganacsatadii ama dadkii suuqa wax iibsanaya ganacsatadii ay kordhinayso isku xidhayso waxyaaba badan qiimaha shilinku dee waxaa ka mid ahay qiimaha somaliland shilinkiisuna waa waxyaabaha lagu yaqaano dee dowladnimada astaanta afarta shuruudood inuu xuduud yeesho dalku inuu isla markaasna yeesho karansi way ku jirtaa inuu magaranaysa yeesho iyo inuu awood leeyahay la xidhiiraya iyo inuu xuduuda leeyahay iyo inuu dowlad la xidhiiraysa adduunka oo kale oo heshiisa gelaysa inuu leeyahay xukuumad markaa shaqaynaysa oo functionina marka de waa astaan dhan oo qaran weeyaan in dowladda lagu yaqaano karansigeeda inay yeelato karansigeena de inaan qiimo u yeelna umalama caqliga fiican iyo somalilanka dhabta inu diidayo marka waa soo dhaweyna waxaan ku guda jiraa barnaamijka tayeynta shilinka somalilan
sirkaal sare oo ka tirsan xawaaladda mustaqbal ayaanu arooriyo hore ku bilaabnay bil adeegii maanta waxa bilaabmay in qof dadka biilasha loo soo diray lacagaha dibadda laga soo diro in 130 Soomaaliland shilling dadka looga dhigo bal dareenkiisa inuu cabiro adoo magacaa ku bilaabayo bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Cabdinaasir Ismaaciil Maxamed ruuhantii waxaan soo dhaweynayaa sida wanaagsan ee u wado banku hawsha waana runtii wax la soo dhaweeyo fiican weeyaan shilinka Soomaaliland ba shilinkaagu inuu qiimeeyo waa shay fiican waana runtii deeg lama huraan weeyaan oo lacagta daa janib baa laynagu leen Soomaaliland shilin baa leen marka de kulli dadka waanu ku dhiirigelinaynaa inay qaataan waxaanan de dadka ku leenahay inaan u sheegno waajib qaran oo de dawladda saaran weeyaan laakiin anagu waxaanu leenahay inaan dadka u sheegno marka intaas uun banana lagu waajibkeygu yahay inaan dadka u sheegno sidaa wax u socdaan ee dadka loogu sarifayo shilinkooga inay de aaminaan oo fiicanta qanacsataduna de inay kaga qaadaan oo de marka ay dadku qaataan de shilinkii wax kaga sii iibiyaan taasna way fiicanta oo dhinac walba de la wada shaqeeyo marka insha Allah wada shaqeyn fiican insha Allah waan la yeelan doonaa banka dadkuna way fiican yihiin de inay ku dhiraan lacagtooda oo shilinkooga de iyagu baa tan leeyahay kala ma lahayn in shilinkooga qaataan oo de ay socodsiyaan oo qiimo u yeelan marka sumada iyaguna qiimo yeelanayaan oo dadkuna qiimo yeelanayaan een waxaanu ku suganahay xawaaladda Omar Global oo shirkad ballaaran oo lacagaha dibadda laga soo diraa een mas'uuliyiintooda mid kamid ayaan la kulanay Maxamed Amiin waxaan doonayaa dareenkiisa ku wajahan ololahan iyo campaign-kan bankiga dhexe maanta uu bilaabay ee ah in $100 la soo dilo 30 kamida ee dadka biilasha loo soo diro Soomaaliland shilling lagu siiyo bal ka waran dareenkaas ee aad aragtaa shilinka Soomaaliland tayintiisa bismillaah adoon u soo dhaweynayna arrinka hadaan nahay aan Omar Group of Company waxaanu dal kasta buu hawlaya astaan qaran astaanta qaran waxay muujinaysaa in wadanku uu shaqeyn karo kuna shaqeyn karo waxa uu leeyahay xaq uu leeyahay sida Soomaaliland Soomaaliland shilinka inay dadku isticmaalaan waa wax muhiim ah wadanku ugu baahan yahay sida calankaba wadanku waa astaan qaran u yahay shilin Soomaaliland Soomaaliland shilinkuna waa astaan qaran u yahay idan marka waxaan ku boorinayaa qof kasta oo shacaba in uu aqbalo 30% ka ay soo jeedisay dawladdu banka dhexe oo sharci ka dhigay waxaan leeyahay dhamaan macaamiisheeda waxaan idinka codsanaynaa qof kasto idin ka mid ah inuu accept gareeyo oo uu aqbalo oo uu qaabilo lacagta ay soo rogtay dawladdu ee ah 30% inuu Soomaaliland shilling ku qaato iyadoo la rajaynayo insha Allah inuu wax kaga taro oo lagu maamulo een qiimaha uu yeelanayo shilling Soomaaliland marka waxaan leeyahay qof kasta waxaad isku daydaan inaad qaabishaan oo soo dhaweysaan lacagtaas lagu sarifayo 30% ka waanad ku maasantihiin aadna waanu la shaqeynaynaa oo waanu la shaqeynaa banka aad baanu la shaqeynaa waanu ku boorinaynaa talaabadan inay qaadaan dawladuna ay ku support gareyso far kaliya fool ma dhaqdo banko kaliya ina hawshan ma dhaqan jirin karo waa arrin nation ah oo nationwide ah markaas nation in looga hawlgalo bank lagu caawiyo wasaaradaha kala duwan qaybaha kala duwan ee shaqada ay banka kula caawiyaan sidoo hawshan u hargeli lahayn loogana wada midan dhalin lahaa inagoo guud ahaan waxaan ku suganahay xawaaladda tawakkal nin dhalinyaro oo mas'uuliyiinta ku jira ayaa doonaya bal shilinka Soomaaliland la doonayo la tayeeyo qorshaan bankiga dhaxwado maxay idin qorsheysan idinkaas iyo waran bismillaah alxamdulillaah salaatu wasalaamu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam annagu xawaaladahan xawaaladda tawakkal waa la shaqeynna dawladda waanan ogol lahayn inaan sarifka ku bixino waxa weeye shilinka Soomaaliland kulli mushaakilaad ayaa haysta dadka oo lacagaha waaweyn oo kale ee dhismayaasha waxa laga yeynay mushkilad aad u aad iyo aad ay noqoto oo qofkii aanu cash u baahnay Soomaaliland macna in lacagaha waxa jira lacago loo kala ho laga soo diro Soomaaliya oo Soomaaliland faa'iido ugu jirto wax laga iibsado ganacsigana ku xiran yahay lacagaha laftooda waxa weeye looma baahnaan Soomaaliland lagu bixiyo marka anagu talahaan banka waxaan leenahay waan soo dhaweyna lacagaha inaan sarif ku bixino si aan raacno sida waxa weeye qorsheysan laakiin waa in la eega oo lacagaha waaweyn iyo lacagaha localkaaba waxa weeye banku dib uga fiirsado
dulkaaga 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 lagu hadna harkiisa lagu nasta halkaasa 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 lagu degan waxaan ku sugannay suuqa halbowlaha ee magaalada Hargeysa iyadoo tayeynta shilinka Soomaaliland ay ka qayb qaadanayaan saraakiil ka tirsan bangiga dhexe ee Soomaaliland waxaan kulamo kala duwan la yeelanay ganacsatada waaweyn oo runtii dollarka inta badan ka ganacsada si ay u fahmaan isla markaana bulshadooda ay ugu adeegaan arrintan oo hormuud u yahay bangiga dhexe ee Soomaaliland ayaa ilaa hadda waxa jira isfaham dhexmaray ganacsatada iyo bulshada kale dadaalada dawladdu ay wadeen shilinka Soomaaliland uu qiimo yeesho ayaa u baahan muwaadin walba qof walba hooyo kasta qudrad leh iyo ganacsatada hoose haday tahay in bagaashlayaasha qof kasta oo Soomaaliland ku nool oo shilinka Soomaaliland adeegsanaya waxa muhiim ah inuu tayeeyo oo shilinku iibiyo waxaan aan baqadeynaa dadaal kale iyo dad aqli badan oo runtii fahmaya muhiimadda shilinkoodu leeyahay in waxaan isku dayaynaa xawaaladaha kala duwan oo ay ku sugan yihiin saraakiin balgay ka dhexe ka tirsan inaanu la kulanno aanu kulan la yeelano si aan ugu hadalno qiimaha shilinka Soomaaliland walow ay xawaaladuhu ilaa hadda gudagalayaan inay bilaabaan tayeynta shilinka Soomaaliland oo xawaalada farabadan waxaanu soo marnay dadaal farabadan bay sameeyeen xawaaladuhu hadda waxaanu ku sugannay xawaalada bakaal laba kelmadood baan isku dayneen oo weydiino shilinka Soomaaliland sida warkaan iyo sida dadka ay ugu baraarujinay ku soo dhawaada bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi wa calaa aalihi wa saxbihi sallam walaal waanidu salaamay idinka iyo dadka daawanaya baan salaanay anagu xawaalada bakaal walaal diyaar baan u nahay in shilinka Soomaaliland uu shaqeeyo Soomaaliland oo dhan bay dan u tahay shilinka Soomaaliland inuu shaqeeyo shilinka Soomaaliland walaal hadduu shaqeyn waayo waxba shaqeyn maayaan marka anagu geed gaaban iyo geed dheer baan u fuulanay in shilinka Soomaaliland laga shaqeysiiyo laakiin waxay tahay in dawladdu ay horseed ka noqoto in shilinka Soomaaliland laga shaqeysiiyo oo iyaga suuqa lagu arko oo bayac mushtarka iyo baananka iyo muxuu ahaa meel walba ay dadweynuhu ku arkaan in shilinka Soomaaliland dawladdii dadkii madaxda ahaa ee horseedka u ahaa ay suuqa yaacayaan oo ay meel walba ka soo baxayaan oo shilinka ka shaqeysiinayaan laakiin annaga hadday tahay qofka lacagta loo soo diro qof walba aan u sheegayna inay isaga dan u tahay oo ummada ay dan u tahay in shilinka Soomaaliland laga shaqeysiyo aan cidna la gabanin sababtoo kulli kulli qofku uu sarifanaya marka walaal anagu diyaar baan u nahay aad iyo aadna u mahadsantahay ayaguna jira saraakiil ka socda bangiga dhexe Soomaaliland oo xawaaladaha aanu kula kulanay walow kuu horan aan soo aragnay ee balka waran hawsha sidee u socotaa ma jira faham bulshadu ay fahamsiin nidaamkan lagu tayeynayo shilinka Soomaaliland Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaat maanta bisha 19 bisha 6aad 2019ka waxa guud ahaan ka qayb galay Soomaaliland magaalada caasimadda Hargeysa in mashruucan lacagta shilinka in lagu nidaamiyo oo dollarku soo uga hoos yaraado oo shilinkeenu sare u soo kacay run ahaantii dadka oo xawaaladu si fahan bay u soo dhaweeyeen aadna weyn loo qabsadeen laakiin shacabkii dad waxa iska yar jiray arrintan hadalka keenay waan u dejinay intoodii badnaa si fiican bay ula qaateen waqti haadirkana shaqada si fiican buu socotaa waana ku faraxsanahay wallahi aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen maxaadena golada xawaaladu taawshan shilinka Soomaaliland lagu tayeen wallahi si fiican bay u socotaa hawshu ilaa saaka waan wadnay maantaana bilaabatay in si wanaagsan bay u socotaa in wana soo dhaweynaa dadkiina wadina la qaateen dad badan oo markii hore inaga hor yimaadeen laakiin iminka waxay hayday dad badan way aad bay noola fahmeen waxaan leeyahay in shacabka Soomaaliland hayna la qaatan arrinkan hana soo dhaweeyaan waayo danteena ayaa ku xiran kaasaasan faraya danteena qeexsii danteena ugu xulantay sharax waxaan danteena ugu xulantay macaashada iyo wax waliba saa u jawaan bulshadeena waa dad dollar u qaatay bay noqonay marka waxaan leeyahay waa in dollarkan aan meesha ka saarna waa cashkan in leenahay ma lehin dollarkan marka waxaan leeyahay cashka aynu qaadano in saaku in aqbalno hada amaano waxaan doonaynaa dareenkooda inay noogaano walow saraakiishii bangiga dhexanaan la kulanno fikirkooda aanu helay sidee shilinka Soomaaliland u tayo yeelan karaa ma jiraan ilaa hadda dad lacag ay u kala bedesheen mise ku qanacsiin dadku shilinka Soomaaliland runtii in waxa weey markii hore la bilaabay wax tayo loo yeelin imika muddo dhowr iyo 20 sano ama 20 sano ah lacagta waxa ahayd in dollar lagu bedesho markii la markii soo baxday saadirta 20 sano kadib in imika la raado Soomaaliland dib loo tayo dib loo celiyo magana Soomaaliland dadku ha isticmaalaan waxa adag baan u arkay inay tahay magana
ويتصالحان قفك قفك صوب بالبحنة يا وكالة بيها موية حياة أما بيل عدكو بحين كارت الصومال اللي ما شفت موقتي سادة روح عمسين إنا وحق أبو مكانسة آض وآضا قنعتها فرنتي عددك آض مجتمعو سيو فهم يا عددك إما إيانا عمسين مكانسة مركة اللقاء اللي يطيين تشيلين كسومال لن نلوش هذا دي قيمة موية لنسانين شيلين كسومال لن تيي يشو شيلين كسومال لن تيي يشو قيمة هو نفت دي نلوش دي بولي دواي والعقت دي وانا مكانسة والعقت تلك سادة دي وحوية دي حكومته هنا تيسوي وحن قيموي عشان وقتي. محاد كنت لين لهيدا مركان وقت جا وركس وقدمنا وقت جن للتاني وش جن عصبة للبلاوي محاد ثلاث وشيدين. وحن ثلاث وشيدين لرمتي. توحوا ويرتى وحن وها العقد تاني. العقد تاني أنا ذكرين لقى المجنس. مركا سي ستيب باي ستيب المجنس أنا الله وقف كرو بنك يد ولد يد دولنا وقت قرا وحين تشنج المجنس. أما طبعا حوالدود ومجالد كيا لرا يدنا قدرت كوسية. يربي له الله صدري ويسكول يوك فرس كجب حنايا وحاض الله كمان فلينا ترنتي إن وريحنا كل جذي كذا برامج كل وقت يني إشي لك السومال لأن حوالي ذكر دوانا يان صامرني نمان دل يروسي في عنو سودوي أي حوالي دهوريال وحدوني إنه سوق هوا وقول الله هن بنك كده حب برابي برصدا يوها والقلين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرنهانتي ده كله إن إشي لك الله تيا يوافع عن تهاي إن annaga na hadan nahay xawaaladaha kulli waxaan soo gaadhay muxuu hayay oo bangiga naga soo gaadhay awaamir aan sheegaysa amaba fulinaysa in 130 dadka macaamiisha xawaaladaha lacag ka qaata ay dollarkii lagu siiyo 100kiiba muxuu hayayaan 100kiiba waxaan u jeedaa 30 lagu siiyo cash amarka kullayde annaga waxaan la gudboon mar walba inaan ama wiirto hoggaansano aan runahanti kullay laakiin qaadashadeeda iyo hirgelinteed waxa ku xirantay bulshada oo tan kale gaas soo taga haduu ilaahdo aanu lacagteeda dollar ba ku doonayaa dollar igu siiya tii xaq buu leeyahay laakiin ka dhaadhicinteedii iyo muxuu haay hirgelinteedii dukule runahaati waa mid bangiga u taaliyo shacabka Dulkaga lagu hodna harkisa lagu nasta halkasa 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 lagu dega ee ka waran shilinka Soomaaliland si qiimo shilin qiimo weer ka shilinka shilinka Soomaaliland een waxa jira waxaan oran jinay ma jabo wanka madax xamadow buu ku xiran yahay wanka madax xamadowna maanta wuxuu la mid yahay barmiilka carabta ayuu la mid yahay shilinkeena dadka qiimo u yeeli kara dadkeeno qaata shilinkeena taxawaalada laga gaaray ee ah 130 in lagu bixiyo shilinka Soomaaliland baan aad u soo dhaweynaya waa gudoonkii ay gaadhay banku gaadhay waxaan leeyahay dadka reer Soomaaliland shilinkiina idinka qiimeyntiisa ku xiran idinka horumarintiisa ku xiran idinka soo kuruqaadkiisa ku xiran shilinka Soomaaliland qiimeeyo dollarka aqaadanaysaana qaata laakiin waa inaa sidaas 130 ka yeeshaan shilinkeenu ku xidhayay horumarkeena iyo wanaageena iyo qiimeynteena iyo sharafteenuma waxaan aaminsanahay shilinka Soomaaliland inuu maanta marka loo eego een lacagyo kale oo dalalka jiiraankeena inuu dollar u yahay sida dollarka loo qaato marka inagu garanayno laakiin jiiraanka haddii aad garan kartaa suldaan bal waxaad ka warantaa wadan walba tusaale ahaan Itoobiya markaynu joogno shilinkooda qiimo leh Djibouti shilinkooda qiimo leh marka sidee maadaama madaxdi dhaqanka ugu sareysa tahay hadalkaaga oo dad farabadan gelayo sidee shilinkeena aan u qiimeynaa anigu laba qodob baan oran lahaa horta aad baa u mahadsantiin TV-ga qaranka iyo umada Soomaaliland baan hambalyeynaa qolada banka jubirta Soomaaliland wasaaradda ganacsiga wasaaradda maaliyadda iyo umada shacabka Soomaaliland barto waxaan leeyahay barto hanbal aanu dareeyo mar labaad waxaan oranaya shilinka Soomaaliland waa qaranimadaadi hadii erigaa fursada shilinka Soomaaliland waa qaranimadaadi iyo dadnimadaadi iyo umadnimadaadi oo karaamayso waxaan leeyahay dawladaha jaarka sida birta dollarka nimba iskale dawlad ba iskale way karaamayeen waxaan leeyahay shilinkeena waxaan oran lahaa shacabiga Soomaaliland shilinkooda haqaato shacabiga Soomaaliland shilinkooda ha karaamay shacabiga Soomaaliland meel kastoo jooga dabad iyo gudo shilinkooda karaama iyo sharaf u yeelo dollarka bahalka leeyda aan la dagaalan
lacagta qaraadna aan la dagaalano waxa la shilinkeen aan qiimo ka dhigno oo wax ku kala iibsano oo wax ku kala qaadano oo shilinkeena karaamo iyo sharaf aanu yeelo shacabiga Soomaaliyana cashuurtana ha bixiyeen shilinkoodana karaamo ha u yeele sharaftooda iyo karaamadooda iyo dalnimadooda iyo qarinimadooda ayaa ku xiran saasana umada iyo shacabiga Soomaaliyana soo jeedin la hada farax oo waa salaadiinta hormoodka dhaqanka Soomaaliland bal dareenka ka war shilinka Soomaaliland sidan qiimo ugu yeelo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh marka hore waan salaamayaa wadan walow ilaahay abuuraba wuxuu leeyahay astaan lacagta Soomaaliland waa waxa lagu garanayo inaynu qaran jirannahay qaranku waa inuu lacag leeyahay passport leeyahay plate number leeyahay calaamada lagu caalan leeyahay waa waxa ugu muhiimsan waana dhaqaalihii iyo laf dhabartii ummad walibana iyada kalsoonideeda samaysata dadka Soomaaliland qaar baa oranaya wali laynama ictiraafo wax weeye qaranku inuu isagu ictiraafo ictiraafkeennana waxa ugu horreeya lacagteenna taasaynu cid walba kaga aarsanay waa lacagta fudud ee quruxda badan leh ee adag ee maaragtay ilaahay nagu ilhaamiyey inuu samaysano raximahullah ra'iisul jumhuuriyihii labaad maxamed xaaji ibraahim ciyaal baa la sameeyey waqtigiisii waa raadadkiisii iyo taariikh ma garanaysa waxa leh ummaddu lacagteeda haysato ha ku shaqaysato wasalaamu calaykum wabari xaaji xuseen bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu marka hore waa salaamantiin waladina xaafada waa salaamantiin intaa ka bacdi ka fogeyn maayo waa intan weyn dollar ayada la inaga dollar raysan dollarka la sheegayo haddaynu aynu garanayna inaga dollar raysan lacagteena dollar lacagteena dollar waa ku celiyay wayo lacag ayaa waa qaar imanka marka lagu sarifa halkay maraysa waad ogtay Itoobiya kale 100 keen iyo 100 kood halkay maraya waad ogtay waxaan weeyaan aanay aaminno ana aamina lacagteen taasa dollar ee ilaahayna haynu ugu ilhaamiyay waxaan ku talinaynaa dhamaan lacagteena aaminno dollarku waxa weeye waxa umada kale ay leedahay waxaynu leenay ba jiraa waxaynu leenay waa lacagta sawan la inta weeye assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waayo iskuuladii dollar ba lagu ardaydi lagu qoraya kiradii dollar ba la rabaa sideen arinta uga baxnaa maadaama bangigeena oo la balaaran wado بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وحويا رنتي مرخي محا غيسو شاقنو دولار يدرهم يبر مد مرهم شلك سومالي لانك إنه يكاد هروم مرنو أو أي كاوح كويب سنو أو أي نكاكو لقنو ومقدس عدي كاوح حالين قاطانا waxaan ka rawaad dub socod baro waa risaal la horjiray marka aad dhigay waxa daarmayna shilinka Soomaaliland ka inay isticmaalo oo horo u marin oo ay adeegsanaaba waajiba ninkii naga baydana walaysa minna in kasoo madaxda dhaqanka oo dad fara badan ay dhageystaan marka aynu ka hadlayno tayeynta shilinka Soomaaliland waxaan isku dayna bal in mas'uuliyiinta ugu sareysa bangiga dhexe Soomaaliland oo iyaguna fariin bulshada u diraya maadaama ganacsatada iyo dad fara badan ay ka hadleen in meel loogu soo wada jeeso sidii shilinka Soomaaliland loo tayin lahaa bal fariinta bulshada ay u direen siyaasadda iyo qorshayaasha ay ugu talagaleen in shilinka Soomaaliland lagu tayeeyo ayaan isku dayi doonaa oo aanu dooni doonaa inaanu gorfeyno waxaanu soo marnay meelo kala duwan xawaaladihi baanu soo marnay ganacsato kala duwan oo aragtida shilinka Soomaaliland ku wajahan horaan u soconaynaa waxaan isku daynaa in madaxda bankiga madaxda banka aanu assalaamu calaykum gudoomiye wa telefishinka qaranka in aad baad maadsan tahay gudoomiyaha banka Cabdullaahi Haaji Jaamac Cali oo xafiiskiisa runtii si sharaf iyo karaamo la noogu qaabilay oo runtii qadiyad wadaniyadeed ayaa bariyahan baad wadeen oo dhinaca shilinka Soomaaliland ku wajahan ee gudoomiye dadaal kala duwan oo aad sameysay oo ku soo aragnay suuqa magaalada Hargeysa ee ay tahay xawaaladaha ganacsatada waaweyn shirkadaha kala duwan ee dollarka iyo lacagaha qalaad kala bedela waxaan noo hadhay fariintaadii bulshadiiba fariinkaas sugeysa hadii ay tahay xawaaladaha lacagaha hadii ay tahay shirkadaha saadiya ee dahab hadii ay tahay dadka inta badan ee shilinkii Soomaaliland ka doorbida lacag kale marka fariintaasan doonaynaa inaad ka hadasho bismillaahir rahmaanir rahiim salaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wasallam amma baad adbaan idinku mahadinayaa raadiyo telefishinka qaranka ee halkan maanta noogu yimid
arinta aad weydiisay fariinteedu waxa weeye bankigan horta wuxuu xil saaran yahay inuu la dagaalamo sicir bararka oo bulshada kala dagaalamo inuu soo daabaco lacagta xil baana ka saaran inuu lacagtii meel ku ogaado oo lacagaha qalaad ee kale inaanay muxuuhaa ka adkaanin heerka sarifka inuu guuyo maanta waxaan ku faraxsan inaan ummadda u sheego soomaali reer somalilan dhammaantood in heerkii sarifka maanta aanu soo saaray oo doolarku 7,600 lagu iibsanayo 7,640 lagu sii iibinayo xawaaladaha iyo shirkadaha isgaarsiinta kulligood somtel iyo terisom dhammaantood waanu u bandhignay arrintatan way naga aqbaleen xawaaladaha iyo sarifkooda muddaaanu 3 bilood ayaan hawsha soo wadnay maanta waxaanu bilownay in xawaaladuhu 300% ay ku bilaabaan shilinka somalilan lacagta dalka dibadda ka soo gasha arrintaasina waa arrin weyn oo aanu isleenahay waxay wax ka taraysaa sicir bararka iyo isticmaalka shilinka somalilan oo dadku ay aada maanta u baranayaan waxaa kale oo jirta zaad baa lagu shaqaysan jiray dollara iyo dahab labadaba maanta waxaa suuro gashay oo ogtihiin oo qof walba maanta reer somalilanda telefoonkiisa ugu jirta zaad shilin somalilanda waxaanu rajaynaynaa taasina inay socodsiin doonto shilinka isticmaalkiisii si looga baxsado sicir bararka dalkeena muxuuhaa soo food saaray oo halista inagu haya intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa dadkii nagala shaqeeya hawshaa wasiirka maaliyadda wasiirka ganacsiga wasiirka qorsheynta iyo saraakiil kaloo farbadan oo ka socota muxuuhaa wasaaradda maaliyadda iyo muxuuhaa wasaaradaha kale aad baan ugu mahadnaqaynaa howlihi ay ka soo qabteen hawshatan hirgelinteeda haddii allaba ku run yahay waxa weeye maanta hawshatan aynu ku tallaabsanay waa howl weyn dadka muwaaridiinta ah ee reer somalilan waxaan kula dardaarmayaa inay shilinka xoojiyaan oo ay shilinkooda isticmaalaan adeega caadiga ah wixii lacag ahee dibad inaga yimaadana dibadda aynu wax kaga soo iibsanno aynu taa u diino laakiin adeegii gudaha waa inaynu ku isticmaallaa shilinka somalilan ayaan tafriintaasan maanta dadka gaarsiinayaa barnaamijkan oo loola ballaaran baa runtii oo dadku soo dhaweyn baa magaalada hargeysa laga dareemay oo bankigu bilaabay ilaa muddooyinta ilagu soconaya ololaha kani sidii aynu u bilownay weeye lacagta dibadda ka soo gasha sharciga bankigu aanu haynaa wuxuu qorayaa dowladdu samaysay madaxweynuhu saxeexay in lacag wixii dalka dibadda ka soo gala dalka uu leeyahay qofkana uu qaadanayo ku adeeganayo lacagta dalka inuu isticmaalo laga soo saaro ee banku soo saaray somalilan shilinka sida iyadoo ah misena ta laguma tallaabsan marka lacagta dadka hayay iyakaa wax ku kala iibsan jiray intaasaa la kala iibsan jiray oo dibadda lagu geyn jiray oo raashin iyo dawo iyo shidaal iyo waxaynu u baahanno aynu kusoo iibsan jiray tii sidii u soconaysaa annaguse waxaanu soo rognay waxa weeyaan 300% lacagtaa dibadda ka imanaysa in lagu sarifo shilinka somalilan oo dadkuna ay ku qaataan taa weyta maanta aanu kambeynkeedii ku jirnaa saasayna u soconaysaa ilaa inta laga gaarayo heer dee bankigu muxuu ahaa dadka lacagta u hayo isagu markaa uu dee u furi karo waxay doonayaan iyo tasiilaadkii doonayaan u samayn karo waa wadaynaa barnaamijkan uu soconayaa ilaa iyo inta laga gaarayo heerkaas kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha bankiga dhexe ee somalilan oo runtii cabdilaahi xaaji oo aragti fiican ka muujiyey dadaalka iyo sida loola tacaalayo in shilinka somalilan uu qiimo yeesho dollarkuna uu yani shilinka somalilan uu dollarka ka sarreeyo waayo dal waliba lacagtiisa ayaa qiimo leh aada baan ugu mahadnaqaynaa waa dhinaca kamarada waxa iga caawiyey cawil cabdi kaahin iyo anigoo cabdi almisa iyo xasan xuseen oo dhinaca idaacadda dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasa lagu tegaa.